Wasiirkuxigeenka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta in uu ku dhawaaqo in lala dagaalamo dad ama maamul weliba qaab qabiil weliba hadal maaragtay incitement ah ama kicin bulsho oo maaragtay maxay kugu la-eg tahay adduunkan kale horumaray. Haddii qofku waxaa ku dhaqmo mas-uul yahay, waa laga tuuraa jaranjarada siyaasaddu marka ku taagan yahay. Inta TV soo istaagtay tiraadi reer Heblow qoryaha qaata cashuuraha bixinina aniga wixii baawar iyo ni haya siyaasad iyo lacag ah idinku oon actionkii gala dib u heshiisiina uu ku magacaaban yahay, maxay kula muuqataa? waliba arintaas asaba waa dan hal arin khalad weeyaan, waa khalad weeyaan. Dadka daa u dirtid oo weliba system lasoo doortay aada ku jirto la dagaalama dhehaysid waa khalad, waa very unacceptable. Se laakiin contextka inaad fiirisido, ninkani khaladka uu galay oo ula bareeray oo weliba laga duubayo uu ogyahay ujeedkiisu muxuu ahaa weeyaan. Number one, you can score points anti wixii anti ahaa lafta dareen magarata you can score points. Dowladda is not a policy inay publicly saa uga hadlaanba howlahooda moogta siyaasadu saas ma ahan oo qeexanta waa laga fiican yahay oo dhibaatooyin badan baa ka imaanaya accountability hadhow taadaa mas-uulka noqonaya wixii dhacay. Se laakiin nin siyaasi inuu sahayn bay ku tusaysaa. I don't think any siyaasiyiin inay dowladda ku jiraanba right now qof siyaasi dhaba la oran karo systemka ma jooga. Nin walba xiniihiisu ku yimid wuxuu rabana u oran karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rashka aniga sidaan u arkan kuu sheegayaa, ninkan bacdama uu dowladda ku jiro oo nin nabadda u qaabilsan ay tahay, hadduu yiri dadkiisii hub qaata oo isdifaaca oo waddankiina xirta, inuu maxaan kuu sheegaa meesha dhibaato ay kasoo socoto dowladda, may fahmino ani saasaa u fahmay ani. Ninkan wuxuu leeyahay waxa waaye meesha Soomaaliya dagaalaa kasoo socda ayaan dhaweytana waa laga dhawaajinaya, dadka hadla ayaan maqlayaa, waddanka safe ma aha. Misunderstood si khalad uga faatay. Ninkan wuxuu kasoo horjeedaa maamulka hadda ka jira Koonfur Galbeed, wuxuu waa owner ama co-ownerka oo Arlad TV which speaks my dialect Somalia uu ka hadlaa luqadda may uu ka hadlaa maaha dadka is-ilaaliya saad adigu fasirtay ama dagaala soo socda maaha, waa dagaal lagu qaado maamulka jira weeye. Markaas I hope you understand that way difaaca ma shabaab iska difaaca ama beera kale iska difaaca maaha, waa maamulka difaaca. Waxaway maymay ma aqaana ani may fahmino maymay ma aqaano ku sheegaa ninkani haddaadan aqoon maymay dad badan oo yaqaana kale meesha ku jiraan. Senator ahaan jiray baarlamaanka tobnaad ee dhammaaday aqalka saraa, haddana waxaa u diiday inuu soo galo senatorka ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa lafta gareen baa u diiday inuu baydhabo tago iyo dhulka uu kasoo jeeday. Sidaa darteed from get go day one wuxuu ku ahaa dadka abaabulayay Jawaari, Sheikh Sakiin, Robo kasoo deyntiisa ka hadlayay. Marka loo eego siday wax ku bilowdeen iyo boqorka casha hadda, waxay u eeg tahay dowlad 4 sano jirtay already oo waqtigeedii dhammaysatay, because dagaal right left center lagu bilaabay fiqi wa ogno wasiirka uu yahay ninkan ka sarreeya wuxuu kaga hadlayay qoorqoor iyo deegaankaas uu kusoo fashilmay wasiirkii amniga deegaankaas dagaalkii ahl sunna iyo markuu qarxay iyo maxaa ahl sunna wa jamaaca iyo golmudug wuxuu la sabtay ahl sunna soo golmudug wasiir u ah. Marka saas xilkiisa ku waayey waxay u muuqataa in ay soo food leeyihiin maaragtay dagaalla sokeeya ilaahay naguma keeno, because de hadda xukuumadda dad ka tirsan ama dadka hadda xukunka haya inta badan waxay u wada muuqdaan dad argoosi siyaasadeed qabiil maaha, nin kasta qabiilkiisu buu ka qaadaya meesha, sidaasna waxba kuma hagaagaan. Adigoo federal level jooga oo heer federaal gaaray oo maamul goboleed kasoo tegay inaad maamul goboleedka u xaydxaydatid ama maryaha u dhigatid waa laga fiican yahay. Siday u muuqatana Koonfur Galbeed way kasii gaashaamanaysaa,
وان اوغين فرماج هاد وحيالها غلافتي وحي بوتلان يا جوبلان يا ماركتي كسور تشتي سياسي دي سو في رهان سو كسور تشتي ولي بس سو ساسي تاو اغنور غري ان كس جوبلان حوغا تشالنج يلا غلاي هادن حق بوتلان يا وكرشوني دتكا كلابو لا سميستي ماركتي اصحاب سياسه لكن the current government وحي مقاطعين ان اصحاب سياسيين لحين ومعركتي جوبلان معركتي ون يرى لو در صدي من كاس نقول جود ده وحي ماشي عم غشيم ما دروك صورتي ده regardless إديهم يوحيهم بقى بوتلان حتى شيخ تمر وتجيا كل يوم على المعين خلاص صار نقطة يو positive فدو خلاص صار نقطة ده بوتلان سيء دي بلاد هاي قال لك إياه بالوراق ده سعره واحد كسر الصومالي كي ما ده 50% تسد بورسي بيرابان تاسينا الصومالين دو عنتهم ما يسوا هدي لس دو كم مسلحة نا كم مسلحة ما يسوا ومال حارانا waxaan dadku xaq u lahayn hadii aad u saartid meel uu bixid Ilaahay salaamay xaq darro ku heshay xaq Allaah bay ku caloobaan bin qonisa xasan sheekh barri mar qaga tagay iska maslax bis leey pressure ka iska dachi laakiin putla waa garan karnaa siyaasadeeda ku aadan dawladda federaalka waxa weeye ama ku cunay ama ku ciideynay weeye madaxda marka joogta shacabka maaha shacabku waa dad gobol Soomaaliyeed laakiin madaxda joogta waxa la midin ku ama goboleedada marka aragtid title halkan weerar ku socda way iska cadahay in lafta garee loo socdo nin dad qaadin xunba cuska iyo xal dheer lafta garee ka doonaya Ethiopia maxaa ka doonaya dad garan kartaan hadii abaab lagaaga soo wado meeshii dhameed ee lagu hoggaaminayay qaranka inaad demartay excuse ma noqonaysa in Ethiopia blaayay dowlad lagala laakiin markii roo Ethiopia kama fogeen eriyada marka aanu waxay leegtahay fashil dowladeed fashil xukuumadeed يين دي بلوك قاضي ما عرفتي ميل بري هور لغا سو غود باي اما وخي لغا فيلن كاريي تو بوكي عاش او هريي ايو ايغي هي بوكي عاش او دمبيي فباي معامل كحد ميشي كجرا سدو حدا اي فا شيغي وا رونتي وخا مودان نفسي بخوم وخا مودان معامل كو انو يحي حدا جرو افرتي صدح بلود بو جري وخا مودان انو حدا جرو صدح دي بلود او دمهيساي oo sida wax u dhacayaan iyo sida la soo ataan gareenayo iyo maamulka iyo dawladda gobolada ay kala xireen yihiin runtii waxa laga dhayeysan karaa inaysan wada fiican oo Soomaali kulli wax weyn ka sugto aysan ku socon waliba waad garan kartaayo in nin wasiir ah intuu publicly iska istaago ka istaago oo isagu ogiin la duubayo oo warkiisu meel fog gaari waaba ugu talagalay markuu leeyahay qoryo qaatan oo afmayga ma aqaan laakiin kulli waa fahmaa qoryo qaato cashuurta bixinina oo shir gooyooyin sameeya waad iska garanaysaa dee waxa weeye caruurta wax la yiri waxa ay guriga lagaga xaqaaqob ay banaanka la yimaadaan dee wuxuu ogyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo dadka meesha ku jira inay ay faali ka yihiin waxa ama wax ka sii xun in lagu hadlo marka lama yaabayo dee waaba dowladda dee awalba u magacowday marka horeba ajendaheedu waxa ku jiray say horta waxaan waayo hore waxaan maqli jiray dadka Soomaaliyeed badankoodu madaxda noqday style waxa waa maamulkii siyaad bare oo ahaa muxuu ahaa kala taliska ahaa in qof walba sida siyaad bare uu mar unu dhaqmo oo soo deso siyaad barre me afarta koono oo Soomaaliya xukuma oo amarkiisu daqiiqad ku gaaray haduu leeyahay qofka la soo xirayna soo xiray nin walba ma waxa noqdo wuxuu jecel yahay inuu sida istaal u noqdo marnaba wili mayna aray qof raba inuu maamul baahsan oo dadku shaqeynaya ay ka dhacdo kulliiba u maleen may because the style cast Soomaaliya hore oo guma dhin markii dawladda la qaatay lixdan kulliiba wax yar ba baacri oo demaamul goboladeen ma jirin laakiin xogaa wada shaqeynaya baan maqlaynay jirtay oo dadku ay si dimuqraadiyada u soo bixin inkastoo corruption badan la sheegi jiray marka qof walba madaxweyne ah wuxuu rabaa corner to corner inuu qabsado isaga amarkiisu ka shaqeeyo marka lama yaabayo xasan inuu marka horeba ku soo howlgalay inuu dowlad goboleediyada uu isagu dad uu rabo madax ka dhigo oo uu kaga dayanayo tiitan ka sii horeysay oo ilaa saddex gobol saddex dowladood iyadu maamulayeen qaarkoodna de fikrad ahaan ay ku raacsanaayo hadda lafta gareen oo kale oo I believe in isin xoog ku raacinay oo fikrad ahaan ku raacsanaa dowladdii markaa jirtay uu arkay stylka markaa jirtay in dowladda lala shaqeeyo ay sax tahay
marka iyagu waxay rabaan inay sidoo kale sameeyaan oo ay dad iyaga ka amar qaata ay gobolada dhan geeyaan dee maamul xumo inay iyo sida ay u damacsan yihiin inay ku gaaraan su-aashu waxa weeye ma laga yaaba in ay gaaraan oo dee mowqifkooda ma uu hirgeli doonaa? I don't think so, because sida already ay wax u saddexdii bilood u horeeya u maareeyeen baaba qof walba keenaysa inuu difaac ku jiro nagas 3 years oo soo socota maamul xumay heerka ka gaareenna waxba ka garanaysaa. Hadda garowe maamulka hadda markuu u dirayay madaxweynaha wuxuu u diray wasiirkii arrimaha dibadda oo isagu garow kasoo jeeda buu u diray halkuu ka diri lahaa wasiirka arrimaha gudaha oo ahay shaqadiisu inuu maamul goboleedyada dowladda uu la dhiilgareeyo oo uu isagu ahaado ninka portfoliyadaas iyo wasiirka kale oo dimuqraadiyiinta iyo arrimaha u qaabilsan dowlad goboleedyada meeshuu ka diri lahaa wuxuu ka diray wasiirka arrimaha dibadda oo shaqadoodu ahayd isaguo dee wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisu da arrimaha dibadda laakiin wuxuu fiiriyey inuu gobolka kasoo jeedo uuna yahay ninka ugu sarreeya marka arrin halkaa waxaa ka garan kartaa mentalitiga in dadkaani ku dhaqmayaan oo ay iyo heerka ay dowladnimo ka joogaan xataa waxay awoodi waayeen inay intay isku soo lamaanayaan labada wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda inuu kusoo daro wasiirka arrimaha dibadda guduhu uu hogaamiyo ilan meesha laga hadli mayo moogta wasiirka arrimaha gudaha wuxuu u yahay soomaaliya oo dhan buu wasiir arrimaha guduhu yahay